يريد داسا إمي كما هي هروي دعديني مركو كد ميسيونيو كتقي أفر منسترو أفر الراعدي ما يمكن تقال بارا عمال عمال وراعي أنو إييري وحي يري وارنكي دين ساسو يا وحي استعمار كي فرنسيسكي عفري وحي سمو وذكري يا من هو سمو وحيا محمد وواكاسا نكي ساو يوسي مركا دولة دو دي قول نمد آهيدا نكو كمان شرين لابا دو دي با وحا إيغر ربينا فرنسيس با وزير كتعليم تانا ها قول نمد آهيدا ترانسيطوار كي عبد الله كامي ummad di dhalinyartii dhibaatada lagu haystay marka aan ka saartay Ibrahim ya ka saaray 200 arday oo liiseega laga eriyay baabuur waalidadoodii yaani wixii ay haysteen وبيجيك يجينا كم يجري انتي صدح بقول لك كنت لا اري لهانا مال سنه كاني مدي وي وينادين اما وي يعني في اكتيف لي وان كو انا جو ساز مي فرانسيس كا يدي غورني دو بركا ان هلي جيرا سكي با لي غسري اي كارثه انت دي با لي بو خارجي اسكو ايغونا مركا اي ايغونا مركا اي سودي كاري واين واي اي يري ميرن دانكو وي دي ساز وي كسمي من سرد عفرن وي غراد واخا غيري بريزدان يا وحويان من ساشي ويشتغل جوال بلاس هذي كوه وان نقنا يدي وإلهي بهم مهاتو علينا يعني كيد وايو أني قال آن لبديني إنا سويد كيد ويدين إلهي جينا تسيد يا مهات دوين إنا يا الحمد لله يا مهات مقال إلهي ما أنت نوادي يردو وبوس في ديني جي ودولة دي سيقر ربي هاي دي وتمام وفرصة بعد شيء قبص ما نورين وحن قول بسيلة برزا سيدي عندك نقوم مدويني كحريني سيئات ودي لهاي دين ونتكي waxaan ka oran misudini brezanki weeye kale adiga iyo mid ambalo su'aashi di aan u noqdo bii haddii su'aal giba diide siina waxa weeye marka adu ii yeero brezanku in ka oo yira wasiir kharije bir sabtada subax aad u qoyo iska dhaaf ha tamam wasiir kharije iska daayo ya bro minister marka gurad bank ku badilayaa kale adiga yira hadra iyo respect iyo iyo ma ku dhufanay isaga wax weeyaan marka aan dhaqaaqay eta kongreega dani kadib saddex jeer ba ismaaciil umar la fariistay anigu xasan dalga mar laba jeer xasan dalga ila socday marna kaliye waxaan ka yidhi xisaabu halka ay socoto halka ay marayso oo maanta hargay daa in ay isku socotaan halkay waxaan ni saaxibow anigu nin kursi jeer may darajad madgana siyaasad kuma ogel wax laakiin dalkii baan jecelahay waan sameeyay marka xisaabtu dirabaas baa dhacay sidii aan u gaari lahayn il est temps de changer le gouvernement ma fan iyan ka idi ma ka idi ambal waada markaasu markii horeysa waa yahay waxay doonaa buu waxba ay oranayaan kadib markaan haddana is aragnay ee wixii la hadalkii halkii ka qaadi waay waanu idaa wax ka idi waxa ka idi israa'iilo adiguna madaxweynaha adeerka ka dhigin ziyad barre adiguna axmed suleyman dafle ha iska dhigin aniguna maxamed xawad limadar isaaqa marku u sameyso marka xawad limadar meel uu ka gaari karo maaha ma galayo waayo xaaladdaas aanu ministirnimadeedii bay ku hagaagaysaa nin yidhaaho oo madaxaygu ku jirta mayhi xaaladdu sidii habboonayd ee la doonaynay u wareegi lahayd maanta maad ka fiirsanaywaan ka fiirsan lahaada ya waan ka fiirsan lahaada tiiro ma jirto tiiro ma jiro argayaagu aku wixeeg ma jirto gabda aniga iyo ragga idi daayo oo waxa weeyaan premier minister iyo wasiir alkhaarijiyaha ma garatay wax ku bedeli maye ma taagna maanta ummaddu haddana markaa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 
in dhuruf ay samaxayn bas inta oran adiga waad nafistay soomaali su'aal kale hadda ku yidhi oo shakhsiya oo shakhsiya in adigu sheekh waxaad ahayd nin wadaniya nin gobolnimo doon ahayd dad saqaarkood ku taal aragtana waad ka sasi jirtay maxaa adi shucuur ahaan ay kugu dhalisaa shucuurtaada shaksigaan sheegaya ninka siyaasiga maana ama qofkaada shaksiga adigi cali caarif qofkaad marmarka qaarkood sigacan qaadiin xagmidaad ka soo jeediin
وحوي واد ويدنا وحنا دحمرين اي وحويا صاحب علي عارف مالين وثلاثة حيجي ايه لغو شيغي جري انو دلك ايو مدى عداد سو قلنا يا اذا حاصل شيغي بحكا للهانو كون تربانكو اها كون تربانكو اها وحن اوردن يا ايكم بري برزدان احمد دين يو فريدكا ولدي سيوا يقلن انو كون مد قلن مين ما انقلن مالين تان سياسة دو قلن متى علي عارف من سياسي بوها من واعي بوها من وحيقان بوها ومدنا وكلا قراني يي لكن وحالا أركي جري سبو عفر نمال لو أركي جري فرانسيس كاد تودا هاي جي لما أركي جري أني ومالين تا أن موسى أحمد إدريس أنوس لغي ديبول با إمان يلا يجري وحال أركي عفر تماما دا تراها ورابو أما لباحو جيس كأوكو جرين هادين لغو دفن لباحو كما بحي كما صبحا ورع اللي عارف كان إلا أركي ما هاي لباحا يا يتضمن هذا حوينها ونينك ودن بيه ويانا شيخ واحد ديمان يا دردنك أول سومالي بقول ديمان دجا أمان طوان وضع ديمان هنا بقول ديمان ديمان هنا كي دي وان دعا أمبر مركا أي دعا دي سيديبا علي عارف ولا لبح دي ووديقي ووديقي حدنا حدنا والله قد سوحي مركا سوحي هنا وان لد قالني إلى آخر في حزيقا إلتي أف إلتي أف مركا سميني وحلا سميني بو wuu tagay xilkii uu isku waray ambalahay wuu isku waray wuu nagu wareejiyey markuu nagu wareejiyey ninka u horeeya ictiraafay ambal ya qarannimada su'aalaha shakhsiyaad sabax ambal ambal waxyaaya qarannimada su'aalaha shakhsiyaad ma iyo wallahi kama baxdanay yuu kaayid hadaba waxa weeye markuu ka baxnay ninka u horeeya qarannimada ictiraafay buu ahaa marhaba ya buu ahaa iyaga dad baa kaga dhintay rayid afar ku dhimatay askar baa ku dhimatay bon mid kalaan kuu sheegi waxa weeyaan ninkaaga u doodaya dadka ma aragtay rayidka ee waxba galabsan sheekho laguna yaqaanay soomaali afar qolo kasta aan nin qolo ma adhayn waxa la afduubay oo ogsoon tahay weli kama adhayn laba gabdood waa su'aalaan doonaya inaad adigu weydiiyo laba gabdood ayay fariidku waacay oo aad la jooga ka afduubay in 5 September 1993 aan biskaad ay sameeyeen haweenay militeer qaba way qaadeen bal in kuwa inaan afhayeenkii fruitkaad hee waa aanilay halkay ku dambeeyey waxa weeyaan aan saaxiib aan kuu sheegay sidii waxa weeyaan si kooban soomaaha wadanigii aan ahaa waan ahay sidaasaan ku ahay marka walaalahay radiyaan taa dibi marka xin lagu sheegi jiray gaal iyo muslim ba waan ka daafacay waan dagaal galay waan xirkaan gaarsiiyey imika ummadda ummadda afreedna inaan ku daawado dhibaatada ummadda gubonimo kumaan helin tiriidna waxa weeyaan haddii ay hub qaaday waan taariikhda inaan niita taabto diin waqti ma haynaa tilaheeno waxa weeyaan labada habluud aad sheegaysi labada habluud aad sheegaysi annagu fariid hablo iyo maxaan ku idhaahaa ari may qaadan buuxaduna may noqon weligeedna ma noqon waan ogahay talaabaan ogahay ninka warka marka aan maqlay ninka u horeeya oo aan intervensionka ka sameeyey ilaa ma garanaysaa anigu weeyaan waxa la yidhi xaqiiqdii haddii ay jirto waa ceeb yaani hanagu ceebeebeenina ee naga daaya gobolnimadii iyo taariikhdii ma taqaan lahayn in soo gashay ixtiraam ummadda rajigu ku leh
markii dagaalku dhacay halkii aad koox kala sifan lahayd adigu ma noqon kari lahayd fool diidu reer jabuutiya oo dhexdhexaadiya oo taasi mid adigu aad weyday ma ku tahay kuseeta taarikh ahaan dadkii dhexdhexaadin kari lahaa fool diidu bay idaana dhexdhexaadinee qoomiyadoo la isku keenaya adigu sheekha ahaan maadaama qoomiyadaha dadka ku nool waddankoona ixtiraam aad u leedahay ay kuu leeyihiin adigu ma kari lahayd oo mashaqada ma qaban weyday adigu sheekhta taarikh ahaan ama maskaxdaada kula tahaysa waan qaban lahaa cid iga doontay ma jirto xagga waxaan ugu dhaqaaqi waayey taliska taliska ayaan ugu aqbalayn oonan sameynma isku daydaa mahmaad haddeer madaxweynehii waxaanu kala gaarnay ismaaciil cumar waxaanu kala gaarnay raggii kale ee maad garanaysa dalad talada taliska ku jiray waxaanu kala markii wixii aan waayey allaahumma innii balaktu aan idhi warqadda kongareega aan ku sameeyey maalintaan ka baxay kadib in walaa taliska inta ku jirta cafareyd walaa taliskuba inuu yidhaaho waa waxa weeyaan waa ajaanib oo dibadda kasoo waa haraagii maad garanaysaa mangistu ka yimiday in la yidhi anugu waan ku diiday mana ahaa mana noqon karayso taasna cafarnimo aanu idhi ma aha waddanka burburka maanta waxa weeyaan masacre civil baa dhacaysa waxaan doonayay inaad iga weydiisin imayn weydiinay waxaad weydiinwaydin kama jawaabay kusoo socdaawaktigiiuunaga dhammaaday baadhayrka ma u gaadheen abubakar waxaan ku idhi marka ay dagaal dhicin xabaduna dhicin madaxweynihii markaay diinayo isag markaay tageen saddex cisho kadib uu yidhi laakiin intanna war waa kan way dhacdee maxay kula tahay liimo odhan bas oo maadsan tahay mudane sheekh marwooyin iyo mudanayaal waxaan intaas kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkii habeenkan caawa sheekhow ugama axanna siyaasiyiinta kale labiyo konton daqiiqood baan siinay kuwa kale siyaasiyiintaana labiyo konton kale daqiiqood baan siinayna ama toos ahaato ama haralli ka ahaana hore usii duubno su-aalaha qaarkood oo la weydiin lahaa oo dadku ay tabanayaanna barnaamijka laguma soo wada koodi karay dad kale oo isaga mucaaradiinna way jiraan oo aan waxula hadlayna way jiraan saasi awgeed waxaan ugu horeynba u mahadnaqayaa sidaa sharafta lee uu soo jawaabay mudane maxamed axmed ciise sheekho oo ah ninkii ugu horreeyay mucaarida ee yidhaahaa xeerka dimuqraadiyaddan u hogaansamaya ee halkan soo fadhiista ee su-aalaha iyaga yidhaaha aqbal baan hadalka jawaabaya taa waxaan leeyay ibraahim caleeg sheekho in waxaan mahadcelinayaa dhammaan dhallinyarada isaga la shaqaysa eena kasoo qayb gashay barnaamijkan oo iyaguna tirtirsiinaya intaas iyo inta kale ee marwooyin iyo mudanayaal nagala soo qayb gashay intaan mar kale hawada dib ugu kulmi doonno waxaan idinla leeyahay nabadgelyo iyo sanad dambe waxiisa leh maxaad rebareedi maxaad